horta waa mahadsantahay guud ahaan su-aalihii haddaan isku soo koobna anigoo taas ku soo khatimaya waxaa la yidhaahdaa adduunka waxaa ceeb ka ah maahan ceeb waa la isku maxkamadayaa waa khiyaano qaran waaye qof iska daa adugu madaxweyne iyo waxaa sheegaysaa iyo dad waaweyne qof agaasime la shaqaynaya dowlad ajnabiya waa la isku maxkamadayaa adduunyada waa khiyaano qaran haddiiba ay tagto arrintu in bannaanka intay ay timaado in madaxweyne la geysto meel kalena way ka sii daranta isbeddelkii la rajaynayay iyo ummadda soomaaliyeed waxay ku naaloonaysa iyo 25 sano dhibaatooyinkii dadkan soo hayay khasaaray noqonaysaa haddiiba taasi ay dhacdo oo madaxtooyada Soomaaliya la geeyo cid ajnabi u ololeynaya ama ajnabi wato waayo caqliga uu meeshaas la fariisanayo waa caqliga lagu jeclaaday waana caqli la meerinayo oo kor laga soo meerinayo taasna inta badan uma dhawaa maslaxadda dadkaas ama dalkaas markaas qofkaas xukumayo marnaba ma marka xildhibaanada horaan u sheegnay waajib baa saaran waxayna dooran doonaan runtii sanadkan ay tijaabo noqon doontaa waxay dooran doonaan qofka ugu wadanisan qof hebel dhimayno qofka ugu wadanisan oo dalkan la isleeyahay wuu ka saari karaa dhibaatooyinka ah in inta madaxdii gobolada loo yeero oo wadan kale inta looga yeero la yiraahdo hebel maaragtay u ololeeya Shariif Xasan oo South West haysta haddaan soo magacawnaba toos baa inta lagu tagay oo gabra ugu tagay ayuu ku yiri xilkan ka qaadaynaa 1 week toddobaad gudihiis haddii aadan taageerin musharaxan wadanoo ah madaxweynaha hadda xilku dhamaanayo oo madaxtooyada jooga yani halkaasi maraysa arrintii Soomaaliya marka runtii xildhibaanadu waajib baa u yaala nimankaasi isku daygooda way sameynayaan waana la isku kaadeeyay waxa la yiri hadii meeshii ili ka dhaco carabka u haweystaa la yiri Soomaaliya dhulkay dhacday waana la haweysanayaa wax kasta oo xun baana la ku sameeyay inaan noolaano oo la hadlo xitaa waa la gabayaa dad badan baan hadda xitaa intaas yartahay oo la sheegayo aan sheegi karin ama meel la soo istaagi karin halkaas ala maraya laakiin waa la dhiiraday anu marka waxaan dhihi lahaa arrinta qabyada ugu weyn oo dawladaha dariska qabyada ka waxay tahay Soomaaliya inay qaataan sidii Zakariya ayaan xildhibaankan ku raacsanahay wax u dhiman oo hadda filla Soomaaliya u dhiman kaliya yani filla Soomaaliya arrintan way ku xayndaab bay ku jiraan iyo waxaas ay ku jiraan aniga waxaan isleenahay Soomaaliya waxay u baahan tahay gabigeedaaba dib u xoreen u baahan madaxweynaheena ka bilaabanaysa waxa weeye madaxweyne dalkan u shaqeynaya oo danihiisa ka shaqeynaya marka meeshaas la geeyo xayndaabka madaxtooyada asaga laga rabaa inuu nadiifiyo inuu siyaasadda Soomaaliya dhaqaalaheeda iyo ciidankii Soomaaliya oo shaqadan qaban lahaa 4000 oo ciidan ah 22,000 baa ku qoran warqadan oo AMISOM ayaa waxay qaadataa kiiba $1 qaata ciidankii Soomaaliyana mushaar la'aan buu ayuu la circiirsan yahay inta badan al-shabaabka dadka difaaca waa ciidanka Soomaalida waa ciidamadani waxay ku jiraan ciid bay buurtaan meel kasta janaal ha joogaan ama baydhaba ha joogaan ama beledweyne ha joogaan ciid gudaheed bay ku jiraan dal ma difaacaan al-shabaabna ma difaacaan al-shabaabku waa kuwa afgooya dadka ku dilayay xalay maxaa loo difaaci waay al-shabaabku waa kuwa qaraxa halkan la jooga al-shabaabku waa kuwa laba magaalo oo la qabtay ay isku gudbila yihiin al-shabaabka la yiri way tabar daran yihiin marka waxaan leenahay biyo sacbadaada looga dhargaa hoggaanka loo baahan yahay waa hoggaanka la rabo ciidankii qalabka sida Soomaaliya inuu dhiso si Soomaaliya xuduudaheeda ay u xirato si Soomaaliya sovereignty iyo madax banaanideeda ay u keensato marka waxyaalahan yarka ah oo xayndaabka madaxtooyada lagu jiray waxaas oo dhan waxa ka weyn inaan helno madax dareensan dareenkaas shacabkiisu dareensan in la gaajoon yahay madaxan lacagtii laaluush miiska hoostiisa dhiganayn iyadoo dadkii biilaan ay u dhimanayaan madaxda aan rabno kuwaas maahan madaxda aan rabno waa kuwii 74 oo kale iyo abaarihii markay dhaceen 73 74 abaaruhu markay dhaceen in ciidankii oo dhan iyo dadkii oo dhan inta la soo qaaday la badbaadshay way oo dad badan oo hadda wasiirada ay xildhibaanada ay maanta yihiin kuwii markaas la soo badbaadshay waxa laga yaabaa hogaankii Soomaaliya inuu nooga jiro biilaan inuu hadda ay hayso mustaqbalka soo socda marka madaxda aan ka fikirayn inay laaluush iyo lacagihii qaranku lahaa laaluush lagu bixiye madaxda ka fikiraysa dadkaas inay biyo u dhaamiyaan inay ka soo wadaan meelaha fogfog ay joogaan in cunto la siiyo in doorashooyinka xitaa mararka qaarkood haddii dareen uu jiro doorashooyinka xitaa la yiraahdo war dhowr 2 bilood iyo 3 bilood iyo gurmad guud way waa musiibo weyn crisis baa Soomaaliya
haysta runtii meel xoolihii ay cunayaan xoolihii marka halkaasaan joognaa waxaan ka bilaabaynaa dib u xoreynta Soomaaliya in loo soo saaro madaxweyne waddankan kalsoonidiisa iyo dadkiisa yacni ka fikiro dareenka dadkiisa xambaarsan oo aan xambaarsanayn in loo warqado inta loo soo qoro la yiraahdo qabiilkaygana ku faani kuwa kalena hoos u dhig kaas maaha midka la rabo ama midka xildhibaanadu ay dooran doonaan